golaha deegaanka magaalada Buurama ayaa maanta waxay soo gabagabeeyeen kalfadhigoodii afraad kaasi oo ka socday xarunta dawladda hoose ee magaalada Buurama muddo 2 cisho kadib markii uu soo dhamaaday kalfadhigaasi ayaa waxa uu maayirka magaalada Buurama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ka warbixiyay waxyaabaha lagaga hadlay kalfadhigaasi iyo qorshayaasha ay golaha deegaanka Buurama ku ansixiyeen intii uu socday kalfadhigaasi maanta taariikhdu tahay 5 Sebtembar 2022 waxaa golaha deegaanka degmada Buurama uu soo idlaaday kalfadhigoogii caadiga ahaa kalfadhigaasi oo ah kalfadhigii afraad kalfadhigaasi oo ilaa shalay ay kaga doodayeen qodobo muhiima oo hor yaalay oo ugu muhiimsanayd ansixinta miisaaniyaddii 2023-ka taasi oo loogu talagalay in sanadka cusub ee soo socda haddii ilaahay idhaahdo si ay miisaaniyadda qaranka u raacdo dhammaan golayaasha deegaanka ay ahayd inay soo gudbiyaan Sebtembar si loogu gudbiyo wasaaradda maaliyadda waxaa ilaahay mahadiyay in miisaaniyaddan golaha deegaanka ugu shaqaynaya sanadkii 2022-ka ay ahayd 7.3 bilyan oo tii sanadkii hore ka badnayd 7.8 bilyan iyadoo degmada Buurama ay ahayd degmooyinka dalka Soomaaliland degmadii ugu badnayd ee kordhisa miisaaniyadda sanadkan 2023-ka waxa miisaaniyadda ku jira mashaariic horumarineed oo degmada wax badan ka bedeli doona hadday noqoto dhinaca wadooyinka hadday noqoto iskuullo cusub hadday noqoto MCSyo shaqaale sidaa darteed waxay miisaaniyaddana miisaaniyadda sanadkan 2023 ay ka badan tahay 200% oo halkay ka ahayd 7.3 bilyan iminka miisaaniyadda sanadka soo socda oo duraskeegu waxa weeyaan 4 bilyan waan uga mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee ansixiyey miisaaniyadda aan goluhu ku shaqayn doono sanadka soo socota waxaa jira qodobo dhowra oo goluhu muhiimadda u siiyey oy ka mid tahay maadaama Buurama ay ka mid tahay magaalooyinka sida baaxadda loo fidaya in la helo xeerarkii lagu dhaqi lahaa magaalada oo ugu horreyso in la soo jeediyey sidii curin loo curin lahaa xeerkii bilicda magaalada kaasi oo dhinacyo fara badan taaban doona haddii ilaahayda waxaa loo saaray guddi xildhibaanaa oo soo diyaarin doona daraafka koowaad ee xeerka bilicda kaasi oo wax badan ka bedeli doona magaalada iyo muuqaalkeega hadday noqoto jidadka hadday noqoto dhiraynta hadday noqoto laydhka iyo dhinacyo fara badan oo qorshayaasha golaha deegaanka uga yaala ay ka mid tahay marka wax kaloo lagaga hadlay qorshaha master plan-ka oo sanadkii hore laga sameeyey magaalada in muddo dhoweyd la fasaxay dhulkii sidaa darteed waxaa loo saaray guddi iyo guna haddii ilaahayda hawsha gacanta ku qaban doona oo u adeegi doona bulshadii soo dooratay iyagoo adeegsan doona xirfadlayaasha ama technical personnel-ka aqoonteeda leh sidii ay u dhammaystiri lahaayeen inta hawsha master plan-ka ka dhiman oo muhiimadu ay tahay howlaha guud iyo dowladda hoose inay iska kaashadaan wixii farsamo ah ee dhammaystirka hawshaasi waxaana loo diyaariyay xafiis haddii ilaahay idhaahdo dowladda hoose ku yaalla oo u shaqayn doona dhammaan cid kasta oo hawshaasi master plan-ka wax kaga xidhnaaya marba daanba eegi doonaan iyo xaafad magaalada ka mida qorshahaasina uu diyaarsan yahay waxa kale oo lagaga hadlay sidii shaqada loo dardargelin lahaa maadaama aynu ku jirno bishii 9-aad in 4 bilood ee sanadka ka hadhay la dardargeliyo shaqadii horumarinta degmada iyo dakhligaba iminka waxaa gacanta lagu hayaa qorshihii horumarinta magaalada oo 5 sano ah kaasi oo strategic plan-kaasi uu qeexi doono 5 sano ee soo soca 5 sano wixii degmada Buurama u qorshaysnaa in la qabto kaasi oo sanad walba ay ku caddaan doonto waxbarashada maxaa la doonayaa in laga qabto imise jid oo laamiya la doonayaa in la dhiso caafimaadka maxaa laga qabanayaa dhammaan xarumaha dowladda maxaa laga qabanaya xarunta dowladda hoose maxaa laga bedelayaa sanad walba si loo ogaado bulshadana waa la wadaagi doonaa markuu soo gabagaboobo waxa kale oo iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo hay-adaha kala shaqeeya iska kaashanayeen sidii loo samayn lahaa qorshaha horumarinta degmada waxa la yidhaa ama district development framework kaasi oo la tegi doono dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Buurama lagana soo ururin doono baahiyaha ugu muhiimsan ee tuulo kasta oo hoos timaada degmada Buurama ay tabayso si loogu daro qorshaha 5 sano ayna u noqoto
وحتوره بلاي طاهرة ضاي تاي تكوان طلبات الصدحات سيلوجة شوارو طاهرة أسي وهي أي مو بحنا عند كارلك عشان أنا لك عشان طونه وحن مرة دي مر صدحات وما هم قيار مظنياش إن حرف قولة دي دمويك حرف نمبر 23 2019 ودي جا إن قرياش ديجان كا أي بي أي قبضان لبدي بروضة خلمر كالفرد عادية إنه كالفرد جالس في عمل قبضامي ونقص الله إن طلبة عسكر صوب حام وحنا جوتي دونا سيد حيرك وافقسا إن بيلكس الله بروضة كستا كالفرد جال قبضه